magacaygu waa khadra axmed xaashi kuna magac dheer khadra bilan saxaafadda waxaa ku soo biiray ama ay ugu dhalatay inaan barto sanadii 2018 idaacaddii koowaad aan ka howlgalay oo ahayd sahan oo runtii ahayd idaacad si wanaagsan oo lagu soo dhaweeyey runtii aniga markaan ku soo biiray saxaafadda hamigaygu wuxuu ahaa inaan meel sare ka gaaro saxaafadda kolley iyadoo ay aada u yaryihiin gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta wallaahi saxaafadda horta waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan u soo galay waxay ahayd waxaan jeclaa inaan mar waliba aan bulshada soomaaliyeed ka soo dhex muuqdo waxaan jeclaa inaan maxay ahaydaan aan noqdo gabadh wariya islamarkaasina meel sare ka gaarta saxaafadda waa su-aal muhiima horta anigu intaan saxaafadda ku jiray jiritaankayga saxaafaddu ma badnayn runtii laakiin intaan hadda aan joogay wax caqabad oo aan kala kulmay ma ay jirin laakiin waxaan ogaaday wax aanan markii hore ogeyno saxaafaddu markii hore waxaan ka aaminsanaa fikira inay tahay meel gabdhaha lagu dhaliilo meel gabdhaha lagu xumeeyo laakiin hadda waxaan ogaaday waxa koowaad warbaahinta ay ku dhismi kartaaba inay tahay gabdhaha waxaanan runtii aan la yaabay sida wanaagsan ee naloo soo dhaweeyey ee naloo garab qabtay intii aan anigu ku jiray saxaafadda wax faamiligayga oo caqabad aan kala kulmay ma jirto laakiin markii hore aan saxaafadda baranaya waxaa jirtay dad badan oo igu dhahaa saxaafadda waa meel xun maxaad ka doonaysaa gabdhaha uma fiicna laakiin kolley aniga hamigayga ahaa inaan barto oo cidna umaan joojin jirin sababta ku tahay hamiga aan anigu leeyahay iyo hadafka aan ka leeyahay saxaafadda unbaa i caddaa waxaan jeclahay inaan noqdo maxay ahaydaan inaan kulle inaan meel sare ka gaaro maan jeclahay anigoo aada u hiigsada wariyayaasha waaweyn runtii waxaan jeclahay inaan noqdo agaasima ama tafatire ama maxaydaan xaran aan anigu leeyahay oo markaasina maxay ahaydaan aan anigu furto xarun aan anigu leeyahay waxaan umaleynayaa weli may dhicin gabadh inay iyadu xarun furata ilaa inay iyadu shaqaale ay ka noqoto maahane marka insha allah waxaan rajaynayaa inaan anigu aan meel sare aan ka gaari doono insha allah wallaahi saxaafadda anigu waxyaabahaan ugu jeclay waxaa ka mid a barnaamijyada arrimaha bulshada waxaan aadka usii jeclahay waxaa ka mid a oo markii koowaad aan saxaafadda soo galayba hamigaygu ahaa inaan caawiyo dadka masaakiinta ah inaan u hadlo dadka aan codkarka ahayn markaasi maxaydaan waxaa jira dad badan oo curyaamina waxaa jira dad badan oo maxaydaan aan markaasi aanay dhammaystirnayn lixdooda lixaad marka waxaan aada u jeclahay iyo aada maxaydaan inaan dadka masaakiinta aan mar waliba caawiyo oo maxaydaan dadka aan hadli karin aan u hadlo waa mahadsantahay waa su-aal muhiima gabdhaha soomaaliyeed horta waxaan leeyahay waa gabdho cis iyo karaamole meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa runtii waan ku farxaa markaan arko gabadh wariya ah maxay ahaydaanay si fiican warbaahintii uga shaqaynaysaa waxqabad badan iyadoo la timiday runtii aad baan ugu farxaa waxaana leeyahay halka aad joogtaan ka sii wada faamiliga ama waalidiinta gabdhaha inta badan cadaadiska saarana waxaan kula talin lahaa iyagana gabdhaha ha ku cadaadinina maxaydaan waxay rabaan ha ka hor istaaginina haddii waxay rabaan iyagoo aad ka hor istaagtaan waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo xumaan ama aanay jeclayn inay maxay ahaydaan ay ku dhaqmaan marka waxaan leeyahay waxay iyagu rabaan iyaga ku dhiirigeliya qofka bini aadamkana xumaanta isagunba iska ilaalin kara laakiin waxaan leeyahay waalidiinta gabdhuhu waxay jecel yihiin ha ka hor istaaginina